waxa uu arkay xaaskiisii hore oo ay kala tegeen, taasoo ay haatan weheliyaan 3 gabdhood oo iyadu u eg hal ilbiriqsi oo keliya ay noloshiisa oo dhan beddelantay. Waa sheeko aan ahayn qiso qoys oo caadi ah, waa dhulgariir nafsi ah oo kugu qasbi doona daawade inaad dib u eegto go'aan kasto, aamus kasta iyo ballan walba oo la jebiyey. Diyaar u noqo daawade, maxaa yeelay waxaad daawan doontaa qiso beddeli doonta aragtidaada jacaylka, qoomamada, iyo waqtiga aan marna soo noqon. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Milicsi, aniguna waxaan ahay Maxamed Roble. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar kanaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Saacaddu waxay ahayd 5:15 galabnimo. Yuusuf Al-Namiri, injineer dhismo oo caan ka ah magaalada Al Olya ee dalka Sacuudiga, ayaa xilligaas isagoo wata baabuurkiisa raaxada waxuu ka soo baxay kulan uu la yeeshay maalgashadayaal Imaaraad ah, isagoona marayay waddada King Al Faisal ee dalka Sacuudiga. Xilligaas waxa uu ka fikirayay mashruuc la xiriira dhismo ganacsi oo lagu qiimeeyay 200 milyan oo riyaad ah. Laakiin hal muuqaal, hal qof ayaa sababay inuu qalbigiisa istaajiyo iyo inuu gaarigii uu watay istaago. Dhinaca jidka, geed hoostiisa waxaa fadhiday haweeney xiran cabaayad madow oo fudud. Waxaa agteeda taagnaa 3 gabdhood oo yaryar, da'dooduna u dhowdahay 6 ilaa 10 jir. Waxay siteen buugaag dugsi oo duugoobay iyo dhalooyin ay biyo ku cabayeen. Qorraxdu xilligaasi waa ay kululeed. Yuusuf si lama filaan ah ayuu u joojiyey baabuurka. Muuqaalka wejiyada gabdhaha ayaa beddelay dareenkiisa. Indhahoodii, sanka toosan, iyo xitaa afkoodii, wax walba waa siduu isagu eg yahay. Cajiib, waxaaba la moodaa in isaga laga koobiyey sidii gabdhahaasi Yuusuf ugu eg yihiin. Maya, tani waa wax aan suuragal ahayn, ayuu si hoose u yidhi Yuusuf, isagoo eegaya muraayadda dhinaciisii. U hubiyey inaysan indhihiisu qaldin. 3dii gabdhood midii dhexda ku jirtay ayaa madaxa kor u qaaday oo si toos ah indhihiisa u eegtay. Ilbiriqsigaas Yuusuf waxuu dareemay in naftiisa laga jiiday jirkiisa, yaab dartiisa. Indhaheedu waxay ahaayeen isla kuwa uu subax kasta arko marka uu muraayadda isku eegayo. Haweeneydii gabdhaha dhashay ayaa ugu dambeyntii madaxa kor u qaaday. Markay indhaheedu ku beegmeen indhihiisa, Yuusuf waagii ayaa ku baryay. Qofta hortiisa taagan waa Layla Maxamed Al-Gamhadi, xaaskiisii hore ay kala tageen. Haweeneydii uu guursaday 8 sano ka hor, ha yeeshee uu furay 2 sano kadib, iyo 3 gabdhood oo iyada iyo isagaba aad ugu eg. Layla waxay ku riyoon jirtay inay hooyo noqoto, waana ay ooyi jirtay bil kasto markii caadada u timaado, waayo waxay rajaynaysay inay uur yeelato. Waxay ninkeeda ka codsan jirtay inay wada tagaan baaritaanka taranka, ha yeeshee ninkeeda waa uu ka diidi jiray. Ugu dambeyntii Layla waa uu furay, isagoo rabay inuu guursado gabar wasiir caan ah dhalay, taasoo ka ballan qaaday heshiisyo ganacsi oo uu faa'iido badan ka dhex arkayay. Hadda waxuu hortaagan yahay Yuusuf raxan gabdhaha oo isaga u eg, oo aanu marna malayn karin inuu ka tegay oo ay xaaskiisii hore isaga u dhashay, balse isagoo aan ogeyn. Sidee ku dhasheen gabdhahaasi? Aan sii wadna qisadeena daawadayaal. Yuusuf markii uu furay Layla waxa uu yeeshay ganacsiyo badan. Waxa uu noqday nin hantiile ah oo Alle u barakeeyey ganacsigiisa. Balse Layla waa uu ka tegay markii wax u dhali weysay. Yuusuf markii uu furay Layla waxa uu yeeshay ganacsiyo badan. Waxa uu noqday nin hantiile ah oo Alle u barakeeyey ganacsigiisa, isagoona isku iloobay Layla oo xaaskiisii hore uu qabi jira ahayd. Balse maanta dhismayaal, maal iyo magac bulsho, waxaas oo dhan uma aysan muuqan wax qiimo kale agtiisa. Marka uu wejigeeda iyo 3dii gabdhood arkay, wejiga Layla waxa u muuqdaa siduu u xasuustay. Indhaheedu waaweynaa waxay u muuqdeen kuwo sii madow oo hareeraheeda ay ka muuqdaan wareegyo mugdi ah, wareegyo tilmaamaya sannado hurdo la'aan ah, walbahaar iyo halgan aan joogsan. Waxay xirantahay cabaaya fudud, mid ka mid ah kuwa caadiga ah ee suuqyada laga soo iibiyo, oo jeermis badan laga meeray ilaa midabkeedii madow uu isu beddelay cawlan qorraxda hoosteedii daruurta ka muuqata awgeed. Ma aha cabaayadii quruxda badneed ee xirnaa jirtay xilligii ay xaaskiisii ahayd. Layla waxay u eg tahay haweeney muddo dheer dagaal kula jirtay nolosha, oo daruuf dayac badana laga dareemayo. Layla si tartiib ayay u istaagtay, sidii inay miisaanka adduunka oo dhan garbaha ku sidato. Waxay u jeesatay 3deedii gabdhood, waxayna ku tiri cod hoose, laakiin Yuusuf uu ka akhristay bushimaheeda, kaasoo u dhignaa: gabdhahayga, ha la hadlinina ninkan idin soo eegaya. Gabdhihii way wada istaageen, iyagoo qaadanaya boorsooyinkoodii duugoobay ee kutubta ku wateen. Mid ka mid ah oo siday kitaabka Qur'aanka ah ayaa mar kale u jeesatay Yuusuf. Way u dhoola caddaysay, dhoola caddayn xishood leh. Ilbiriqsigaas Yuusuf shakigii ayaa ku sii batay. Waxa uu ka soo degay gaariga, dhinacooda ayuuna soo aaday. Laakiin Layla ayaa tallaabada dardarsiisay.
oo gacmaha ka qabatay saddexdeeda gabdhood kuna jiiday jid yar oo u leexda xaafad ay ku nool yihiin dadka danyarta ah, guryo dhooba ah. Leyla ayuu ku qeyliyey Yuusuf. Leyla istaag ayuu ku celceliyey, laakiin kama aysan aqbalin. Waxay sii wateen socdaalkooda. Leyla iyo gabdhaheeda yaryaraa gabdhihii yaryaraa way ordeen, boorsooyinkoodana dhabarka ayay uga lulmayeen. Yuusuf waxa uu istaagay bartamaha jidka, iyadoo qorraxda kulul dhakada kaga dhacayso. Waa uu gariiray, inkastoo kulaylku aad u daran yahay. Gaarigiisu waxaa ka baxayay dhawaaq digniin ah, maadaama uusan si sax ah u baakimin una damin. Laakiin waxaasi dheg jalaq uma siinin. Waxa u muuqday oo keliya 3 wejiye oo yaryar. Waa gabdho uu ka shakisan yahay inuu isagu dhalay. Waxaa maskaxdiisa ku wareegayay hal eray oo keliya: yaa Allah, kuwaasi talow ma gabdhahayga? Ma anigaa dhalay? Xaaskayga markii aan furay kadib miyay uur qaaday? Iyo su'aalo kale ayaa maskaxdiisa ka dhex guuxayay. Yuusuf ugu dambeyntii waxa uu ku noqday gaarigiisa, isagoo la yaaban sababta xaaskiisa hore uga carartay iyo ogaanshaha gabdhaha ay wadatay. Markii uu gaariga ku soo laabtay, 10 daqiiqo ayay ku qaadatay inuu awoodo inuu isteerinka baabuurka si adag u qabto. Indhihiisu weli waxay ku dheganaayeen meesha Leyla iyo gabdhuhu ku leexdeen oo ay ka muuqdeen markii ugu dambeysay. Maskaxdiisu weli ma rumaysan karto waxa uu arkay, laakiin qalbigiisu waxa uu og yahay runta, run xanuun badan oo aan la qarin karin. Kadib xasuuso ayaa ka soo fatahay qalbigiisa. Waxa uu dib u xasuustay gurigii yaraa ee ay wada degganaayeen isaga iyo Leyla, ee ku yaalay xaafadda Nukhayla. Sannadihii uu ahaa injineer dhalinyaro ah oo ku riyoonayay maalinta uu dhisi doono dhismayaal dhaadheer. Waxaas oo dhan waxay dib ugu soo noqdeen, isagoo weli ku dheggan rumaysashada. Leyla waxay haysay sir uu isagu qudhiisa horay uga cararay. Haddaba waa tuma Leyla. Leyla waxay ahayd macallimad iskool oo waxbarashada gabdhaha dhigta, qof aad u jecel carruurta. Yuusuf wuxuu weli u xasuustaa habeenadii dhaadheeraa ay Leyla isla qaadan jireen, iyadoo balanbaalinaysa joornaalada hooyanimo, akhrinaysa fitamiinada lagu taliyo in la qaato ka hor uurka, iyo sidii ay u xisaabin jirtay maalmaha ugxan-sidaha, iyadoo calaamadeynayso jadwalkeedii qalin cas sida ay u ilmo jecleed awgeed. Ma jirin bil ayna u diyaarin, u rajaynin, u ducaysan. Waxay wareejin jirtay goobo cascas maalmaha ay xiisaynayso, waxayna sugaysay dhammaadka bil kasta, iyadoo rajada iyo cabsida labaduba u dhaxayso inay mar uun uur qaaddo. Yuusuf jacaylkayga ayay odhan jirtay xilliyada ay wada joogaan oo labadooda wada sheekaysanayaan. Waxaan jeclaan lahaa inaannu dhakhtarka aadno si aan u hubinno in wax walba dabiici yihiin, ayay ku celcelin jirtay. Waayo maadaama ay 2 sano isqabeen aysan uur qaadan, mar walba waxay dadaal ugu jirtay sidii uur ku qaadi lahayd, sidoo kalena ku ogaan lahayd haddii ay cillad hayso labadooda. Laakiin Yuusuf maalmahaasi waxa uu ku jiray cadaadis aad u weyn, cadaadis kaga imaanaya hooyadiisa oo lagu magacaabi jiray Umu Yuusuf. Waxay ahayd haweeney xoog badan oo ka soo jeeda qoys ganacsi oo fac weyn, aan la dhacsanayn guurka uu wiilkeedu la galay macallimad caadi ah oo ka soo jeeda reer dhexdhexaad ah. Waxay had iyo jeer ku odhan jirtay, Yuusuf wiilkayga, adigu waxaa tahay nin hibadiisu weyn tahay, laakiin hibadu kaligeed kuguma filna. Waa inaad ka fikirtaa mustaqbalkaaga. Guurka reer weyn iyo gabar hodan ah waxa uu kuu furi karaa albaabo aan kartidaada kulligeed furi karin. Waxaad u baahan tahay xiriiro, maalgelin, qoys madax ah, ee ma ahan inaad iska ag fadhiisato gabar yar oo macallimad sabool ah. Maalin maalmaha ka mid ah, munaasabad qaraabada ah oo lagu qabtay guriga adeerkiisa, Yuusuf waxa uu halkaasi ku arkay Ramla al-Shari, gabar qurux badan oo xarako leh, dhammaystiran. Gabar wasiirkii hore ee guryeynta, dhaxal u leh shirkado waaweyn oo dhismo. Waxay ku hadli jirtay 3 luqadood, waxayna sidatay shahaado ganacsi, iyadoona ka soo baxday jaamacad caan ka ah dalka Maraykanka. Laakiin waxaa ka muhiimsanaa waxaas oo dhan, hooyadeed waxay lahayd saameyn ballaaran oo dhinaca ganacsiga ah, saameyn uu qof walba oo hunguri ganacsi leh uu quudaraynayo. Yuusuf waxa uu arkay asxaabtiisa jaamacadda oo guursaday gabdho dadka hodanka ah ka soo jeeda, oo helay mashaariic waaweyn, shirkado furtay, kuna faanaya magac iyo maal. Isagana weli waxa uu ku jiray xafiis yar oo ku naqshadeeya guryo yaryar oo qoysaska dakhligoodii dhexdhexaadka yahay u adeega. Arrintaasi ayaan u cuntami weysay Yuusuf. Habeen, Leyla ayaa mar kale ku adkaysatay inay dhakhtarku tagaan labadooda, maadaama ay in badan isla joogeen, haddana aanu uur yeelan. Yuusuf waa uu ka kululaaday arrintani, maadaama uu rabay inuu guursado gabar maalqabeen ah, tanna ay dhibaysaba la jooggeeda. Uur ha yeelato ama yaysanba yeelanba, umaba soo jeedinba. Waxa uu ku yidhi, waan ogahay dhibaatadana haysato,
waxaan sameeyey baaritaano qarsoodi ah toddobaadkii hore, isagoo isla hadalkeeda iska sii jeedi. Markii uu hadalkaasi yidhi, Layla si degdeg ah ayay u jeesatay, argagax iyo walaac ayaana ka muuqday wejigeeda. "Maxaad ula jeedaa? Maxaad ii qarinaysay?" ayay ku tiri. "Waayo waan ogaa natiijada," ayuu ku yidhi isagoo been weyn oo qalbigiisa culays ku haysa afka ka soo tuuraya. "Anigu waxaan ahay nin aan dhali karin. Layla ma awoodo inaan ilmo dhalo." Yuusuf arrintaas waxa uu dan lahaa qaabkii uu isaga furi lahaa Layla, isagoona raba inuu guursado gabadha wasiirka dhala ee ka soo jeeda qoyska ladan. Layla sidii hillaac ay dhulka ugu dhacday markii uu hadalkaasi dhahay. Waxay fadhiisatay darafkii sariirta, iyadoo ilmadu ka qabanayso, ilmo u eg roob da'aya oo aan dhawaaq lahayn. "Waan daaweyn karnaa, waa dadaali karnaa Yuusuf ee aan dhakhtar aadno," ayay ku tiri, iyadoo Alle xaggiisa rajo fiican ka qabto, sabarna muujinayso. Sidoo kalena oo aan war u haynin in Yuusuf hadalladaasi uga dan leeyahay kala tagooda. Waaba qabarmoog. Laakiin Yuusuf waxa uu sii waday beentii, isagoo wejigiisa adkeeyey, sidoo kalena doonaya inuu Layla isdhaafsiiyo, isla markaana dhibsanaya su'aalaha badan ay weydiinayso. Haddii ay weydiiso daaweynta kiiskani, waxa uu uga jawaabayay, "Daawo ma leh, fursad ma jirto. Tani waa run, weliba labadeena ma dhalays ayaan nahay. Haddii aad wax maqlaysid iyo haddii kaleba, xaaladdeenu waa sidaas." Yuusuf waxa uu arkayay Layla, qof muran badan, murugo naftiisa ku beeraysa hadal kasta oo afkeeda ka soo baxa. Waxa uu intaas sii raaciyay, "Dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen waa xaalad hidde-side ah. Sababta aan uur u qaadi la'nahay, weligeena ma dhali doonaa carruur." Markuu hadalkaasi dhahay, habeenkaa Layla aad ayay uga xumaatay, waxayna dareentay niyad-jab iyo sida Yuusuf aanu iyada si wanaagsan ula hadlayn. Yuusuf habeenkaa wuxuu seexday fadhiga qolka martida, halka ay Layla qolkeeda ku ooyeysay ilaa waagu baryayay. Intaa kadib Layla waxay go'aansatay inay ka aamusto Yuusuf oo aysanaba ku soo hadal qaadin wax ku saabsan uur iyo carruur. Bilihii xigay waxay u dhaafeen sidii riyooyin mugdi ah oo qofka ciqaabaya. Joornaaladii hooyanimada waa iska tuurtay, jadwalkii ay ku calaamadeyn jirtay wareegga casna waa ay ka tirtirtay, maadaama ninkeedii niyad jabiyey. Waxay bilowday inay saacado dheeri ah ka shaqayso iskoolka, waqti badanna la qaadan jirtay ardayda yaryar, iyadoo isku dayaysa inay buuxiso god weyn oo qalbigeeda kaga furan. Dhanka kale, Yuusuf waxa ay soo dhowaanayeen Ramla, gabadhii uu dhalay wasiirka. Maalinba maalinta ka dambaysay, waxay isku arki jireen munaasabadaha bulshada. Kadib waxay u gudbeen inay ku kulmaan bateeriyada ku yaala magaalada dhaqaalaha ee King Cabdullaahi, halkaas oo Ramla uga sheekayn jirtay mustaqbalka dhismaha boqortooyada iyo mashaariicda waaweyn ee shirkadda aabbaheed qorsheynayso. "Waxaan u baahanahay qof caqli iyo hal-abuur leh. Aabbahay waxa uu i siiyey kalsooni inaan ku doorto dadka ku habboon." Hal sano oo xanuun aamusnaan ah kadib, Yuusuf waxa uu go'aansaday inuu Layla furo, wuxuuna ku yidhi, "Aniga iyo adiga islama sii joogi karno. Guurku waxa uu nagu noqday culays." Intaasi kadib, Yuusuf waxa uu furay Layla oo ahayd xaaskiisa ay muddo 2 sano ah isqabeen, balse wax uur ah aysan isku qaadin. Laakiin Layla iyadu waxay markaasi dadaal ugu jirtay inay uur yeelato, iyadoona Alle xaggiisii mar walba rajadeeda aad u wanaagsaneed. Nolosha cusub ee Yuusuf iyo jabka mustaqbalka. 3 bilood kadib, Yuusuf waxa uu guursaday Ramla, gabadhii uu dhalay wasiirka ee ka soo jeeday qoyska ladan. Aroos weyn oo lagu qabtay Hotel Al-Fasila waxaa ka qayb galay ganacsato, siyaasiyiin iyo rag awood leh oo dalka ka tirsan. Bishii ugu horreysay ee malabka, Yuusuf iyo xaaskiisa cusub waxay ku qaateen magaalada Abu Dhabi. Waxa waqtiga socdaba, Yuusuf waxa uu saxiixay qandaraaskii ugu horreeyay ee weyn, mashruuc ganacsi oo lagu qiimeeyey 50 milyan oo riyaal, maadaama uu guursaday gabar reer ladan ah ka dhalatay. Dhankeeda, xaaskiisii hore ee Yuusuf furay Layla, kadib kala tagooda iyo burburkooda waxay gashay xaalad culus, maadaama ay jecleed. Waxay ka tagtay shaqadeeda, waxayna u guurtay magaalo ay degan tahay eedadeed. Yuusuf isna dib dambe weligiis uma raadin, mana weydiin xaaladdeeda iyo halkii ay ku dambaysay maadaama ay kala tegeen. Yuusuf noloshiisa ayuu u kala kacday, isagoo la wareegay maamulka hantida xaaskiisa, waxauna galay nolosha dabaqadda sare. Wuxuu waqtiga socdaba, 6 sano kadib, Yuusuf maalin isagoo gaarigiisa raaxada leh iska wato, waxa uu arkay Layla iyo 3 gabdhood, gabdho leh wejigiisii, gabdho leh indhihiisa, gabdho leh dhoola caddaynta uu isagu leeyahay. Waa gabdho la dhalay kadib furiinka xaaskiisii hore ee Layla, gabdho uusan weligiis ogaan jirin, gabdho ay ahayd inuu la joogo, uu koriyo. Ma ahayn maanta inuu qorraxda kulul iyo jidka ku arko, balse markii uu isdhahay, "U tag gabdhihii iyo hooyadood," waa ay ka carareen iyagoo ka galay xaafad ay degganaayeen.
dadka danyarta ah sida aan qaybta hore ee sheekada ugu soo sheegnay. Markii dambe wuu iska laabtay. Saddexdii habeen ee xigay hurdo ma helin. Waxa uu ku wareegayay jidka Riyaad ilaa saacaduhu waagu soo bariyo, isagoo raadinaya meel ay u baxsadeen Layla iyo gabdhaheeda, isagoo isku dayaya inuu fahmo sidii uu noloshiisa u baabi'iyey, isagoo weliba moodayay inuu guulaystay. Yuusuf waxa uu waaberigii ku wareegayay jidka Riyaad, isagoo raadinaya raad kasta oo ka mid ah Layla iyo gabdhaheeda. Waxa uu istaagi jiray albaabada iskoolaadka hoose ee gabdhaha, wuxuuna weydiin jiray waardiyaasha iyo macallimiinta, isagoo ku sifaynaya 3 gabdhood. Waxa uu weydiin jiray waardiyaasha iyo macallimiinta. Maalintii afraad, isagoo maraya xaafadda Al-Shamsi oo ahayd xaafad qadiimi ah, ayuu arkay Layla. Xilligaasi waxay ka soo baxaysay farmashi yar, gacanteedana waxay ku sidatay bac waraaqad cad. Weli waxay xirneyd isla cabaayadii madoobeed ee daruufta ka muuqatay, laakiin maanta keligeed ayay ahayd, gabdhihiina lama socan. Yuusuf baabuurka ayuu si degdeg ah u joojiyey, waa uuna ka soo degay, isagoo wadnihiisa garaacmaya sida durbaan dagaal. Layla ayuu ku yidhi. Layla way u soo jeesatay. Maxaad rabtaa Yuusuf? ayay tidhi, iyadoo codkeeda uu degan yahay, balse laga dareemayo sannado badan oo ciil iyo ciqaab nafsi ah. Waxaan rabaa inaan kula hadlo, inaan fahmo gabdhahaasi maalin dhoweed kula socday. Codkii Yuusuf waa u gariiray, erayadu si dhib leh ayay afkiisa uga soo baxayeen. Halkan wax aan kugu sheegi karo ma lahan, ayay ku tidhi Layla, iyadoo walwal ku eegaysa hareeraha. Kaalay, ayay ku tidhi, waxaan ku geynayaa gurigayga. Waxay marsiisay waddooyin cidhiidhi ah oo ay ka dhisnaayeen guryo dhoobo ah, kuwaas oo xambaarsan taariikhda faca weyn ee Riyaad. Waxay istaagtay guri yar oo leh albaab alwaax ah oo qadiimi ah. Yuusuf waxa uu galay qol yar oo loogu talagalay martida. Dhulka waxaa ku fidsanaa roog duug ah balse nadiif ah. Derbiyada waxaa ku qornaa aayado Qur'aan oo lagu qoray qad Carabi ah oo qurux badan. Qolka waxaa yaalay kursi yar, miis alwaax ah iyo taleefan duug ah, laakiin waxa u soo carfayay urka uduga iyo yamiska, urkii uu dareemi jiray maalmahoodii farxadda lahaa ee ay isqabeen Layla iyo isaga. Layla waxay fadhiisatay geeska qolka fadhiga, waxay si adag u haysay bacda warqadda. Yuusufna waxa uu arkayay daawooyinka gudaha uga muuqday oo miiska qolka wada saarnaa. Gabdhaha xaggee joogaan? ayuu ku yidhi cod hooseeya. Iskoolka, ayay ku tidhi. Malayka fasalka koowaad ayay dhigataa, Faaduma iyo Caaishana fasalka labaad. Yuusuf waxa uu ku celceliyey magacyada si uu u dhadhamiyo malab macaan oo lagu dhex daray qaraar. Magacyo qurux badan, ayuu yidhi. Aniga ayaa doortay, ayay tiri Layla, oo markii ugu horreysay codkeedii ka muuqday murugo qarsoon. Waxaan ku riyoon jiray inaan maalin uun ku tuso. Maalin maalmaha ka mid ah ayay hadalkeeda sii raacisay. Yuusuf muddo daqiiqad ah ayuu aamusay, isagoo fikiraya, iskuna dayaya inuu fahmo inta uu lumiyey. Intaasi kadib waxa uu weydiiyey, sidee uur ku yeelatay? Ilaan markii aan kala tegaynay waxba maadan lahayne. Waxay u sheegtay in markii uu furay in ay durbaba isku aragtay calaamado uur, kadibna dhakhtar aaday, sidaasina lagu xaqiijiyey. Balse stresskii ay ka qaaday kala tagooda awgiis ay dib ula soo xiriiri weysay. Isna ma uusan raadin oo kama fiicnaan. Maxaad iigu sheegi weyday? Maxaad ii imaan weyday markii aad uur yeelatay? ayuu ku yidhi. Layla qosol ayay la dhacday, indhaheeduna ilin ayaa ka buuxsantay. Waxayna ku tidhi, waan ku imid Yuusuf marar badan anigoo kula wadaagi rabo inaan uur leeyahay. Waxay furtay waraaqa meesha yaalay, waxayna ka soo bixisay warqado cad, dhambaale ay iyadu qortay, sawirro, baaritaanno caafimaad, iyo xitaa sawirro ultrasound ah oo ay 3 gabdhood xilligii uurka lahayd ah. Tani waa warqad aan kuu qoray markii uu 3 bilood jiray uurkayga, ayay ku tiri iyadoo tusinaysa waraaqaha. Tani waa markii aan ogaaday inaan 3 carruur ah caloosha ku sido. Tani waa markii aan ogaaday in dhammaantood ay gabdho yihiin. Iyo erayo ay ku codsanayso la kulankiisa. Waxaan isku dayay inaan kugu imaado xafiiskaaga, balse waxaa la ii sheegay inaad safar ku maqan tahay. Waxaan tegey guriga hooyadaa, waxaan la wadaagay arrinta. Waxay igu tidhi, mar dambe kuguma arki doono albaabkeena ee ka wareeg. Wiilkayga Yuusuf ka dhammaw noloshiisa, bilow nolol cusub. Uurka iyo waxa aad sheegaysidna meelahaasi la aad. Wiilkayga ma lahan. Markii intaas u sheegtay, Yuusuf waxa uu naxay sidii qof wadnihiisa midi lagu suray oo kale. Yuusuf ayaa yidhi, ma hooyaday? Hooyadii ayaa ku tiri sidaas, ayuu Yuusuf ku celceliyey isagoo naxay sida loola dhaqmay. Haa Yuusuf, ayay tiri Layla iyadoo codkeeda gogo'ayo. Waxay ii sheegtay wax ka badan intaasi. Waxay kaloo i tiri inaad dhowaan guursan doonto haweeney kale, guurkan oo muhiim u yahay mustaqbalkaaga. Waxay sidoo kale i weydiisay inaan ku nabadgeliyo oo aan kuu oggolaado inaad noloshaada cusub ku sii socoto.
Yuusuf si lama filaan ayuu u istaagay, waxa uu bilaabay inuu dhex mashaaxa qolka yar sidii qof waalan, isagoo isla hadlaya, wuxuuna yidhi, maya, tani ma ah run. Maxaad mar kale iskugu dayi weyday? Maxaad ugu adkaysan weyday inaad aragto? Leyla codkeeda markaan wuu kacay, waana markii ugu horreysay ee Yuusuf maqlo iyadoo tidhi, waayo waan rumaystay hadalka hooyada, waxaan rumaystay inaad iga takhlustay, maxaa yeelay anigu waxaan dareemay inaan ahay caqabadda keliya ee ka hortaagan hammigaaga. Yuusuf madaxa ayuu gacmaha saartay, waxauna yidhi, waan ka xumahay, aad baan uga xumahay, ayuu ku celceliyey isagoo awood la. Waxaan kuu sheegay inaan ahay dad aan dhali karin, taasi been ayay ahayd. Waxaan ka baqay hooyaday ayaa wax walba igu qasbaysay. Waxaan moodayay inaan mustaqbalka saxda ah doortay markaan guursanayay naagta kale. Leyla way istaagtay, waxayna ku tidhi, hadda runta ugu wahay Yuusuf, waxaan ku hayaa 3 gabdhood oo qurux badan, caqli badan. Malayka waxay jeceshahay sawirrada, waxayna ku riyootaa inay noqoto injineer sidaada oo kale ah. Faaduma waxay jeceshahay akhriska, waxayna xifdisay qunuska Qur'aanka. Caaisha waxay jeceshahay ciyaaraha, waxayna ciyaartaa kubadda kolayga. Yuusuf waxau dareemay farxad marna murugo. Waxaan rabaa inaan noqdo qayb ka mid ah noloshooda. Waxaan rabaa inaan idinka magdhabo qaladkii aan idinka galay, ayuu ku celceliyey. Ha yeeshee Leyla ayaa ka biyo diiday, iyadoona tidhi, arrintaasi xilli hore ayay ku ahayd Yuusuf. Adigu haweeney kale ayaad guursatay, nolol kale ayaad leedahay, bulshaduna waxay kaa sugaysaa wax kale. Gabdhahayguna waxay barteen inay ku koraan nolol aabba la'aan ah. Intaasi kadib Leyla waxay furtay bacdii warqadda, waxay ka soo saartay baqshad yar, waxayna tidhi, hal shay oo keliya ayaan ka rabaa Yuusuf. Yuusuf waxa uu furay baqshaddii, waxaa ku jiray warbixinno caafimaad oo ka yimid cisbitaalka King Al Faysal. Markii uu akhriyay, waxa uu soo baxday Malayka Yuusuf, 6 sano jir, xaalad halis ah, u baahan beerista xangulaha, u baahan beerista dhuuxa lafaha. Malayka waa bukaan, ayuu ku yidhi cod murugo ka muuqato. Leyla ayaa intaasi kadib uga warbixisay xaaladda Malayka oo ka mid ahayd 3 gabdhood ee u haysay, waxayna u sheegtay in muddo 3 bilood ah ay xanuunsan tahay. Wax kasta waan isku daynay. Eedaday waxay xitaa iibisay gurigeeda si ay ila caawiso daaweynta gabadhayda, laakiin dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen waa inay heshaa qof dhiig ahaan ugu dhow, qof qaraabo dhow la ah. Waxay hadalkeeda sii raacisay, lacag ma rabo, cafis ma rabo, xitaa ma rabo inaad aragto. Waxaan rabaa hal shay oo keliya, inaad isbitaalka tagto, tijaabada samayso. Haddii aad tahay qofku dhiig ah, ugu deeq dhiigga si lafaha loogu beero, dibna nolosheena ha soo faragelinin. Si xun ayaad noo xumaysay, ayay ku tiri Leyla, iyadoo si adag ula hadlaysa Yuusuf. Ayuu Yuusuf si adag ugu jawaabay, waxaan samayn doonaa tijaabada, waxaana ugu deeqi doonaa dhiigga gabadhayda haddii aan isku mid noqono, laakiin marnaba kama tegayo. Kuwani waa gabdhahayga, waxaan rabaa inaan noloshooda la wareego oo aan dib u saxo mas'uuliyaddii aan dayacay. Leyla way istaagtay, albaabka gurigan waa ay furtay. Marka hore gabadha u tag, wixii kale dib ayaan kaga hadli doonaa, ayay ku tiri. Yuusuf guriga ayuu ka baxay, isagoo qalbigiisa xambaarsan yahay 2 xanuun oo culus: xanuun aabbanimada oo soo daahay, iyo cabsida uu ka qabo inuu waayo gabar uusan weligiis maalin keliya nolosheeda la joogin. Waxa uu ku laabtay qalcaddii uu ku lahaa xaafadda dadka taajiriinta ah. Qalbigiisuna waxaa galay dareen culus, si uu u badbaadiyo gabadh uu weligiis ku riyoon jiray, laakiin aanu weligiis aqoonsan. Yuusuf waxa uu ku laabtay gurigiisa weyn ee ku yaalay Al-Culya, gacantiisuna waxa uu ku siitay lifaaq cad ee beddelay noloshiisa. Warqaddii caafimaad ee uu soo dhiibtay. Gurigu waxa uu ahaa mid deggan. Waxa uu aaday qolka maktabadda ee dabaqa labaad ku yaalay. Waxa uu fadhiistay miis weyn oo halkaas yaalay, wuxuuna la soo baxay warqadda caafimaad ee xambaarsan magaca gabadhiisa yar ee Malayka. Yuusuf si hoose ayuu ugu celceliyey magaca Malayka. Waxa uu dareemay diirimaad cusub oo galay wadnihiisa iyo dareen aabbanimo. Malayka, gabar jecel sawirrada oo ku riyoota mashaariicda dhismaha, siduu isaguba mar ugu riyoon jiray, ayaa haatan xanuunsan, balse waa gabar uu horay u dayacay. Waxa uu jeebkiisa ka soo saaray kaarka qoraalka ballamaha, waxuuna ballan ka qabsaday cisbitaalka ee gabadhiisa taallo. Iyadoo xaalka sidaas yahay, ayuu hal mar maqlay shanqar kobo dhaadheer oo ka soo yeeraysa jaranjarada marmarka guriga. Shanqartaasi waxay ahayd Ramla oo ahayd xaaskiisa. Ramla waxay u soo gashay qolka maktabadda iyadoo aan garaacin albaabka sidii caadada ahayd. Assalaamu calaykum xaaji, ayay ku tiri iyadoo soo socota, balse way istaagtay markii ay aragtay wejigiisa oo isbedelay. Maxaa dhacay? Wejigaaga waa mid cara leh, see wax u jiraan, ayay ku tiri. Yuusuf si degdeg ah ayuu waraaqihii ugu celiyey qaanadda miiska, wuxuuna ku jawaabay, waxba, daal shaqo oo keliya ayaan dareemayaa. Ramla
waxay fadhiisatay kursi yaalla miiska agtiisa ah, iyadoo lugaha si xarako leh isu dul saaratay, waxayna ku tiri, ha iloobin inaan caawa cashana leenahay. Aabbahay waxa uu rabaa inuu kaala hadlo mashruuca cusub ee munaaradaha damam. Yuusuf madaxa ayuu raxay, isagoo aan dhankeeda u eegin. Maskaxdiisu waxay ku mashquulsaneed xaaladda gabadhiisa, gabar u baahan dhuux la beerayo si u noolaato, laakiin xaaskiisu waxay uga sheekaynaysaa wax ka duwan arrintaasi oo ah casho iyo wax aan loo joogin. Markii Ramla ka tagtay, Yuusuf habeenkii oo dhan ma seexan. Mar kastoo indhaha xiro, waxa uu sawirmayay saddexda gabdhood oo hoos fadhiyay qorraxda kulul, boorsooyin duugoobayna wata. Subaxdii xigtay, Yuusuf waxa uu tegay isbitaalka King Al Faisal. Waxa uu si fiican u garanayay dhismahaasi, waayo shirkadiisa ayaa horey u naqshadaysay ballaarinta qaybta cudurrada kansarka 3 sano ka hor. Laakiin maanta ma ahayn injineer, ma ahayn ganacsade, waa aabba cabsi la ildaran oo rajadiisa hal meel ku kooban tahay inuu badbaadiyo keliya gabadhiisa. Wuxuu halkaasi ku qaatay 2 saacadood oo baaritaanno iyo dhiig qaadis ah. Dhakhtarkii isbitaalka, Dr. Cabdiraxmaan Al Murayxi, dhakhaatiirta waaweyn ka mid ahaa, ayaa ugu dambeyntii u sheegay, natiijooyinkaaga waxay diyaar noqon doonaan 3 maalmood gudahooda, insha Allahu. Yuusuf guriga ayuu ku noqday isagoo qalbiga ka dareemayo rajo iyo cabsi isku dhafan. Markii uu guriga galay, waxa uu arkay xaaskiisa Ramla oo fadhida qolka fadhiga ee weyn. Miiska horteedana waxaa yaallay warqad furan. Waxaa ku dhex jiray waraaqihii caafimaad iyo warbixintii ku saabsaneed xaaladda gabadhiisa. Yuusuf waa uu naxay, waxuuna ka baqay in xogtaasi ay ogaatay xaaskiisa. Tani maxay tahay Yuusuf, ayay Ramla tiri, iyadoo codkeedu degan yahay balse ku qarsoon yahay duufaan care ah. Yuusuf waxa uu isku dayay inuu degganaado, wuxuuna ku yidhi, xaggee ka heshay laakiin warqaddaani? Waxay ku jawaabtay, gaarigaaga ayaan ka helay, anigoo ka raadinaya jaajar taleefanka. Ramla si tartiib ayay u istaagtay, iyadoo caraysan. Waxay akhriday magaca ku qoran warbixinta, kaasoo ahaa Malayka Yuusuf Al-Gamhi, 6 sano jir. Waa isla magaca gabadhii ay dhashay xaaskiisii hore. Yuusuf wuu aamusay, waxuuna garan waayey halka uu ka bilaabo. Talo ayaana ku caddaatay. Ii sheeg Yuusuf, gabadhaani ma adiga ayaa dhalay? Ayay ku tiri Ramla. Yuusuf indhaha ayuu isku qabtay, balse ugu dambeyntii haa ayuu yidhi, cod cabsi ka muuqata. Ramla waxay ku dhacday dhulka, iyadoo naxdin dhulka kula dhacday. Muddo dheer oo aamusnaan adag ah kadib, waxay ku tiri mar kale, imise carruur ayaa kuu jooga? 3 ayuu ku jawaabay Yuusuf. Ramla oo maseerka xad-dhaaf la ah ayaa tiri, ma 3 carruur ayaa ku joogto? Aniguna sanado badan waxaan waqti ku bixinayay dhakhaatiirta bacriminta, anigoo isku dayaya inaan xalliyo cilladda naga haysato inaan uur qaadi waayo adiga ayaan kaa shakisanaa, balse adna waad i khiyaantay oo nin horay u soo dhalay ayaa tahay. Si lama filaan ayay u istaagtay, waxayna bilowday inay ku dhex socoto qolka sidii qof waalan oo adduunkii dhan uu ka burburay hal dukumiinti oo keliya darteed. Ogtahay Yuusuf, waxa dhakhtarku ii sheegay isbuucii hore? Waxa uu ii sheegay in fursaddayda uur qaadidda aysan ka badnayn 5%. Yuusuf, taasi waxay caddaynay in cilladda aniga xaggayga tahay. Adiguna waxaad haysataa 3 gabdhood oo aadan ii sheegin xitaa inay jiraan tan iyo markii aan isguursanay. Waayo waxaan isqabnaa muddo ka badan 4 sano, welina wax iskuma dhalin, laakiin adiga horey ayaad u soo dhashay. Yuusuf waxa uu isku dayay inuu dejiyo gabadha, laakiin Ramla ayaa ku qaylisay, beenaale ayaa tahay, waadna i khiyaantay, ayay ku tiri. Intaasi kadib, Ramla albaabka ayay ka baxday. Waxay wacday qareenkeeda gaarka ah, Fadil Al Mutayri, iyadoona ku tiri, Fadil, waxaan rabaa inaad soo hesho dhammaan macluumaadka ku saabsan haweeney la yidhaahdo Leyla Maxamed Al-Gamhi, wax walba oo iyada ku saabsan, halka ay degan tahay, goobta ay ka shaqayso, gabdhaheeda meesha ay wax ka bartaan, iyo dhammaan macluumaadka nafsadeeda la xiriiro. Laakiin qareenkeeda ayaa ku yidhi, sababta maxay tahay? Waxay ugu jawaabtay, ha i weydiin sababta. Waxaan ku leeyahay waxaan kaa rabaa xogtan oo dhammaystiran 24 saac gudahooda. Maalintii xigtay, Ramla waxay heshay feyl buuxa, ciwaanka guriga Leyla ee xaafadda Al-Shamis, iskuulka gabdhaheeda dhigtaan, xitaa farmashiyaha ay ka soo qaadato daawada Malayka. Dib waxay ku celisay qareenkii, waxayna ku tiri, waxaan rabaa inaad u dirto ogeysiis sharci. Leyla, u sheeg in saygaygu uu yahay ganacsade muhiim ah, inuu isku day kasta oo lagu doonayo in lacag lagu helo ama lagu cadaadiyo uu kaga hortegi doono dacwad sharci ah oo adag. Laakiin qareenkii ayaa ku yidhi, haddii gabdhuhu yihiin gabdhaheeda dhabta ah, maxaa la samaynayaa? Taasi muhiim iima ahan, ayay ku jartay. Waxaan rabaa inay ogaato inaan ahay qof saamayn leh oo aan oggolaan doonin qof burburiya guurkayga. Markii taleefanka dhigtay, Ramla
waxay gashay qolkeeda iyadoo ka fikiraysay xaaskii hore ee Yuusuf, Leyla, oo haatan ninkeedii la falgalayso, iyadoo soo bandhigtay carruur ay horay ugu dhashay, halka ay iyada oo in badan isqabaanna aysan waxba u dhalin. Dhanka kale, guriga Leyla gabadheeda Malayka ee xanuunsaneed waxaa ku soo kordhay ama ku batay xanuunkii lafaha oo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhayay, balse Malayka ma aysan rabin inay u sheegto hooyadeeda, waayo waxay aragtay hooyadeed oo habeen kasta si qarsoodi ah u ooynaysa xilliyada ay gabdhaha jiiftaan. Labadii gabdhood ee kale ee Faaduma iyo Caaisha waa iska hurdayeen, balse Malayka waa ay soo jeedi jirtay maadaama ay xanuunsaneed. Maalin iyadoo guriga ay ka maqan tahay hooyadood, Faaduma oo ka mid ahayd gabdhaha ayaa sariirta hoosteeda ku aragtay taleefan. Kani waa taleefankii hore ee hooyo, ma aanan arag muddo dheer, ayay tiri Malayka oo aqoonsatay taleefanka sariirta hoostiisa laga soo saaray. Waxay riixday badhanka daaridda, si lama filaan ah ayay shaashadii u shidantay. Batarigii weli waxa uu lahaa xoogaa dab ah. Saddexdii gabdhood waxay ku xoomeen taleefanka. Eeg ayay ku qaylisay Caaisha, iyadoo tilmaamaysa astaan yar oo ku qoran video. Malayka waxay furtay galka fiidiyowga, indhaheeduna waa ay sii weynaadeen, oo waxay la tacajubtay ay aragtay waxaa ku jiray ilaa 3 fiidiyow, dhammaantoodna laga duubay hooyadood xilligii aysan dhalin ka hor. Muuqaalka markii la shiday waxaa soo muuqday haweeney uur leh oo u muuqata inay bilo dhammaysatay. Tani waa hooyo, ayay tiri Faaduma. Muuqaalka koowaad waxaa ka muuqday hooyadood Leyla oo calooshu weyn tahay, wejigeeduna ka ifay iftiin hooyanimo, inkastoo ay daal iyo murugo ka muuqdeen indhaheeda. Markii muuqaalka la daaray, codku waxa uu ahaa sidaan. Hadalka ay duubaysay ayaa ahaa: maanta waa 15 bisha Shacbaan 1440, waxaan marayaa bishii 8aad ee uurka. Dhakhtarku waxa uu leeyahay gabdhuhu waa fiican yihiin, alxamdulillaah. Waxaan dareemayaa dhaqdhaqaaqooda maalin kasta. Muuqaalkan waxaan u duubayaa adiga Yuusuf. Waan ogahay hooyada inay kuu sheegtay inaanan rabin inaan ku arko, laakiin maalin maalmaha ka mid ah, marka aad runta ogaato, marka aad ogaato inaad leedahay 3 gabdhood oo qurux badan, haddii ay caafimaad ku dhashaan, waxaan rabaa inaad aragto sida aan ugu riyooday iyaga, sida aan ula hadli jiray iyagoo calooshayda ku jira, aniga oo wax walba maraya. Muuqaalka labaad waxaa laga dhex arkayay Leyla oo fadhida kursi alwaax ah isla qolkaasi. Calooshu waa ay ka sii weynaatay intii hore, wejigana aad buu u daalan yahay. Muuqaalka labaad ayaa sidaan u bilaabanayay: maanta waxaan mar kale tegay guriga hooyada. Yuusufow, waxaan u sheegay inaan uur leeyahay. Waxaan u sheegay inay yihiin owlaaddeeda. Waxaan u sheegay sidoo kale inaad xaq u leedahay inaad ogaato inaad aabba noqon doonto. Laakiin waxay i tidhi hadallo aad u xanuun badan. Waxay ii sheegtay inaad adigu faraxsan tahay, adiga iyo xaaskaaga cusub, iyo inaad dhisi doonto boqortooyo. Haddii aan runtii ku jeclahay xitaa, waa inaan kaa tagaa oo aan ku oggolaadaa inaad noloshaada sii wadato oo aad xaaskaaga cusub waqti la qaadato. Laakiin aniga lacag kaama doonayo, Yuusuf. Waxaan rabaa oo keliya inaad ogaato inaad leedahay gabdho, iyagana waxaan rabaa inay ogaadaan cidda aabbahoodii yahay, gabdhahayga. Fiidiyowga saddexaad waxaa laga dhex arkayay hooyadood Leyla oo fadhida sariirta, laakiin markaani waxa ay siday 3 sariir oo yaryar oo loogu talagalay gabdhaha dhalan doona. Waxay u muuqatay qof niyad jabsan, maadaama ninkeeda iyo qoyskiisaba garab siin waayeen, haddana farxad dareemayso maadaama ubad ay dhali doonto. Ugu dambeyntii waxa ay dhashay 3dii gabdhood, waxayna u kala bixisay Malayka, Caaisha iyo Faaduma. Waxay kala seexisay 3 sariir iyadoo mid mid u dul istaagaysa, ayay tiri: tani waa Malayka, waa tan ugu geesisan gabdhaha. Waxay dunidan u timid si adduunku u ogaado jiritaankeeda. Waxay u gudubtay sariirta labaad, waxayna tiri: tani waa Faaduma, ilaa hadda waa mid deggan oo feejigan, xitaa iyadoo dhallaanka ah waxay u muuqataa mid wax fahmayso. Markaasay kor u qaaday sariirta saddexaad: tani waa Caaisha, tan ugu firfircoon, 9 bilood ee caloosheeda ku jirtay, way dhaqaaqaysay, maasha Allah. Leyla waxay bilowday inay oyso, iyadoo 3deedii gabdhood ku duugaysa gacmaheeda. Waan ogahay inaadan arki doonin fiidiyowgan dhowaan, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego hal shay: Yuusuf, ma ku nicin, weli waan ku jeclahay, mar walbana waan ku jeclaan doonaa. Muuqaalka intaas ayuu ku dhammaaday. Kadib neef dheer ayay qaadatay, waxayna gaartay go'aan culus inaysan mar dambe isku dayin inay raadiso Yuusuf, isla markaana keligeed korin doonto gabdhaheeda, ayna u sheegi doonto marka ay weynaadaan in aabbahood uu ahaa nin wanaagsan, balse duruufuhu kala geeyeen. Markii ay muuqaalkii dhammaysteen 3dii gabdhood, waa ay wada ooyeen, waxayna isku duubeen gacmahooda iyagoo daawanaya hooyadood oo dhashay isla iyaga maalintii ugu horreysay.
iyo marxaladihii adkaa ee hooyadood soo martay maadaama lagu kala yeelay dhalmada carruurtan, sidoo kalena ay weysay cid ku daryeesha. Intaas haddii aan uga gudubno muuqaalkii ay daawadeen gabdhaha iyo sidii hooyadu ku dhashay, si aan ugu sii gudubno qaybta xigta ee sheekada. Markii Layla guriga ku soo laabatay iyadoo wadata daawooyinka, way istaagtay markii ay aragtay saddexdeedii gabdhood oo isku duuban oo ooyaya. Taleefankii duugga ahaa ee sariirta hoostiisa uga tagtayna uu gacanta ugu jira Malaika. Hooyo Layla waxay ku orday gabdhaheeda iyadoo ka walwalsan inay muuqaalka arkeen. Waxay dareentay in gabdhaheeda wax walba haatan ogaadeen maadaama ay daawadeen muuqaalkii hadda ka hor u duubtay aabbahood. Ugu dambeyntii, hooyo Layla waxay qiratay in ninkaasi dhab ahaantii yahay aabbahood. Faadumo waxay weydiisay sababta aan horey loogu sheegin. Waxay ku jawaabtay inay ka baqaysay in gabdhuhu murugoodaan maadaama uusan aabbahood la joogin xilligaasi. Habeenkaa markii ugu horreysay, saddexdii gabdhood waxay seexdeen iyagoo og inay leeyihiin aabba jecel, aabbihii ay hooyadood sannadihii oo dhan ku riyoonaysay. Dhanka kale, xafladdii sanadlaha ahayd ee ururka ganacsatada ee xaaska Yuusuf ee Ramla qabanqaabinaysay waxay ka dhacaysay hoolka weyn ee Hotel Research Kita. Waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta ugu sarreysa bulshada, siyaasiyiin, maalqabeenno iyo marti kale. Ramla, tan iyo markii ay ogaatay sirta carruurta Yuusuf, ma ay helin xitaa hal habeen oo ay ku nasato. Mar kasta oo ay indhaha isku qabato, waxay riyo ahaan u arkaysay saddex gabdhood oo leh wejiga saygeedii, carruur uu Alle u qadarin inay u dhashay isaga, inkastoo ay sanado badan raadinaysay. Dhankiisa, Yuusuf maalin ka hor ayuu helay wicitaan ka yimid Dr. Murayxi oo u sheegay in natiijada tijaabada dhiigga ay ahayd mid aad u sarreyso, 98% iswaafaqsan yihiin, taasoo ka dhigan suurtagalnimo weyn oo lagu badbaadin karo gabadhiisa Malaika. Markii ay xafladdii gaareen, Yuusuf iyo xaaskiisa Ramla waxay fadhiisteen kuraasta sharafta oo ay fadhiyeen wasiirka ganacsiga, agaasimaha bangiga qaranka, iyo ganacsato kale oo caan ah. Yuusuf waxna ma maqal, fikirkiisu waxa uu ku wareegayay, maskaxdiisu waxay la daalaa dhacaysay gabadhiisa Malaika u baahan caawintiisa, iyo Layla xaaskiisii hore oo in badan kaligeed la tacaalaysay. Fashilka Ramla. Habeenkii xafladdii sanadlaha ahayd ee ururka ganacsatada, markii khudbadaha rasmiga ah bilaabmeen, Ramla si lama filaan ah ayay u istaagtay. Waxay qabsatay mikrofoonkii xiriiriyaha iyadoo dhoolla caddeyn ballaaran u muujisay dadkii goobta joogay. Waxay ku dhawaaqday inay doonayso inay la wadaagto war muhiim ah oo ku saabsan Yuusuf Al-Namiri. Dadku waxay sugayeen warkaasi muhiimka ah. Yuusuf naftiisu wuu yaabay, indhihiisu waxaa ka buuxay baryo, laakiin Ramla ma aysan u fiirsan. Waxay dadkii u sheegtay in Yuusuf uu dhowaan noqon doono deeq-bixiye dhuuxa lafaha ah, ujeedadiisuna ay tahay badbaadinta gabar yar oo bugta oo la yiraahdo Malaika, oo 6 sano jir ah. Dadkii waxay bilaabeen inay sacbiyaan, iyagoo moodaya inay maqleen sheeko samafal ah oo geesinimo leh. Laakiin Ramla waxa ay sii waday hadalka iyadoo codkeedu noqday mid ka adag intii hore. Waxay sheegtay in gabadhaasi aysan ahayn gabar shisheeye, balse ay tahay gabar uu Yuusuf dhalay. Xataa mid ka mid ah 3 gabdhood oo ka dhalay xaaskiisii hore uu u ogaaday inuu ilmahaasi leeyahay toddobaad uun kaliya ka hor. Qolka oo dhan waxa uu galay aamusid culus, dhaqdhaqaaqii, sacabadii iyo xataa muusigii hoose, wax walba waa isbedeleen. Jawigii yaab ayuu galay. Ramla waxay sii raacisay hadalkeeda in Yuusuf uu lahaa 3 gabdhood oo 6 jir ah oo uu ka dhuuntay sannado ka hor, isla markaana dayacay. Waa fadeexin ogow. Hadalka Ramla ayaa sii xoogaystay, iyadoo sheegaysa in Yuusuf sannado badan uu iska dhigayay inuusan ogeyn jiritaanka gabdhihiisa, ama uu sidaas u sheegayay. Qaylo iyo guux dadweyne ayaa hoolka wada qabsaday. Dadka oo dhan Yuusuf ayay ku eegayeen indho leh ama kaag, xukun degdeg ah, iyo xiise ay u qabaan fadeexadiisa, maadaama uu Yuusuf ahaa nin maalqabeen ah, aadna bulshada looga yaqaanay. Ramla markii halkaasi maraysay, waxay ku dartay hadal kaftan qaraar ah oo hoolka oo dhan ka yeeray, in Yuusuf hadda uu doonayo inuu noqdo geesi, inuu badbaadiyay gabar uu isaga ka tegay, iyada iyo hooyadeed inay ku noolaadaan nolol saboolnimo muddo 6 sano ah. Waxay sheegtay inuusan ahayn wax ka badan nin doonaya inuu dhiiggiisa ku dhaqo dembigiisa, kuna saxo mas'uuliyaddii uu sannado ka hor dayacay. Intaasi kadib, Yuusuf ayaa ka istaagay kursigiisa, isagoo wejigiisa la casaaday ceeb ay xaaskiisa la wadaagayso martidii xafladda. Laakiin Ramla ma aysan aamusin, waxayna sii waday hadalka iyadoo tilmaamaysa Yuusuf, iyadoo farta ku taagaysa Yuusuf, dadweynahana u tilmaamayso. Dadweynihii waxay bilaabeen inay taleefanadooda ku duubaan Yuusuf oo fadhiga ka sii kacayay.
Fadeexaddu waxay bilaabatay inay si toos ah ugu faafto baraha bulshada kadib markii muuqaalkii Ramlo la baahiyey. Yuusuf waxa uu ka baxay hoolka iyadoo dadku wada eegayaan, qaar canaantay, qaar u naxay, qaarna ku qosleen. Yuusufna sidaas ayuu xafladdii uga baxay. Maalmihii xigay, sheekada Yuusuf waxay noqotay mid laga hadlayo dhammaan wargeysyada, bogagga internetka, barnaamijyada doodaha. Laakiin Yuusuf hadda arrintaasi dan kama gelin. Waxa uu go'aansaday inuu furo xaaskiisa maadaama ay fadeexaysay. Sidaas ayayna ku kala tageen isaga iyo Ramla, gabadhii uu dhaqaale darteed u guursaday. Subaxdii ku xigtay ee habeenkii fadeexada, waxa uu tegay isbitaalka King Al Faisal isagoo doonayay in qaliinka dhuuxa lafaha galo si uu u badbaadiyo gabadhiisa. Markii tiktoorkii weydiiyey haddii uu diyaar u yahay qaliinka iyo haddii kale, Yuusuf waxa uu ku jawaabay haa, wax walba gabadheeda darteed ayaan u samaynayaa. Qaliinka dhiigga deeqda dhuuxa lafaha waxa uu qaatay 4 saacadood. Markii uu Yuusuf ka soo toosay suuxdintii, waxa uu ka wareystay xaaladda Malayka. Dhakhtarka ayaa uga warbixiyey iyadoo farxad ku jirto in qaliinku si fiican u guulaystay, jirkeeduna uu si wanaagsan u aqbalay dhiigga cusub ee aabbaheed. Qolka carruurta ee isbitaalka, Malayka waxaa la jiifiyey sariir yar oo cad oo ay ku wareegsan yihiin qalab caafimaad, laakiin indhaheedu waxay ahaayeen kuwo furan oo rajo ka buuxda. Faaduma iyo Caaisha oo ahaa walaalaheed waxay fadhiyeen kuraasta dhinaca sariirta, halka ay hooyadeed Leila taagneed agagaarka daaqadda. Markii Yuusuf qolka soo galay, Malayka waxay u muujisay dhoolla-caddayn tabardarro ah, balse dareenkeedii ayaa u muuqday mid aad u faraxsan. Iyadoo hadalkeedu aad u hooseeyey ayay u mahadcelisay aabbaheed. Daqiiqadaas markii ugu horreysay tan iyo yaraantiisa, Yuusuf waxa uu ku ooyey gabadhiisa horteeda. Waxa uu la ooyey farxadda darteed, murugo, qoomamo iyo jacayl aan weligiis ogeyn inuu qalbigiisa ku jiro. Markii Faaduma iyo Caaisha ku soo ordeen dhankiisa, wuxuu dareemay inuu helay macnaha dhabta ah ee nolosha aabbanimo. 3 bilood kadib qaliinkii, Malayka waxay bilowday inay si lama filaan ah u bogsato, heer ay dhakhaatiirtu ka yaabeen. Midabkeedu waa uu soo laabtay, farxaddeeduna waa ay soo laabatay maadaama ay la murugeysneyd xanuunkii hayay. Yuusuf intaa kadib waxa uu go'aansaday inuu gabdhihiisa dejiyo qasrigiisa weyn ee Al-Olya oo ahaa guri qurux badan oo si wanaagsan loo dhisay, kaasoo Yuusuf hanti ahaan u lahaa. Gurigan waxaa ka buuxsamay dhoolla-caddayn, ciyaar iyo nolol, waxyaabo badan oo aan weligiis helin intii uu la joogay xaaskiisii hore ee Ramla ee uu dhaqaale darteed u guursaday, isagoona kaga tegay haweeneydii u dhashay 3 gabdhood ee haatan la joogta. Subax Jimco ah oo qurux badan, gabdhuhuna ay aad u faraxsan yihiin. Hooyadood Leila waxay ku jirtay jikada iyadoo u diyaarinaysay quraac. Yuusuf waxa uu arkay hooyadood inay u muuqato mid daalan. Mar kasta oo ay cunto karinayso, waxay u muuqatay qof xanuun ama daal nafsiya dareemaya. Yuusuf waa uu soo galay jikada isagoo codkiisa laga dareemayo walaac. Waxauna weydiiyey haddii wax qaldan yihiin iyo haddii kale. Leila waxay ku jawaabtay in ay kaliya dareemayso daal, balse aanu wax kala jirin. Laakiin dhoolla-caddaynta wejigeedii ka muuqatay ma aysan ahayn mid dhab ah. Indhaheedu waxaa ka muuqday qarinta arrin xanuun badan. Maalintii xigtay, calaamado aan caadi ahayn ayaa ka soo ifbaxay Leila. Miisaanka oo si tartiib ah hoos uga dhacaya, daal badan, neefsi degdeg ah, iyo habeenkii oo ay ku socoto qufac qallalan, iyadoo isku dayaysa inay ka qariso gabdhaheeda si aysan u walwalin. Yuusuf muddo ayuu ku adkaysanayay in Leila ay dhakhtar tagto, balse iyadu marka hore waa ay ka biyo diidi jirtay, iyadoo rabin inay gabdhaheeda walaac geliso, gaar ahaan Malayka oo weli ku jirta bogsasho. Waxay u sheegtay inaysan doonayn inay tagto cisbitaal. Waxay u sheegtay inaysan doonayn inay ku darto cabsi kale. Laakiin habeen ka mid ah habeenada, Yuusuf waxa uu ka soo toosay dhawaaq weel dhacay. Markii uu u degdegay dhinaca jikada, waxa uu arkay Leila oo suuxday, koob biyo ahna agteeda yaallo. Isla habeenkaasi waxa uu u qaaday cisbitaal, halkaas oo lagu sameeyey baaritaanno dhammaystiran. Subaxdii dambe, Dr. Cimaad Al-Xakiim oo ahaa dhakhtar ku takhasusay cudurrada kansarka ayaa u yeeray Yuusuf, waxauna si toos ah u sheegay in natiijooyinka ay muujiyeen kansar ku faafay sambabada, xaaladdana ay aad u xumaatay, daaweyntuna ay aad u kooban tahay. Yuusuf waxa uu weydiiyey haddii Leila arrintan og tahay. Dhakhtarku waxa uu u sheegay inay aqbashay oo ay qiratay inay dareemaysay calaamadaha bilihii hore, balse ay qarisay si aanay gabdhaha uga walwalin, si gaar ah xilliga Malayka xanuunsaneed. Waa naxariista u samaynaysa darteed. Markii Yuusuf ku noqday qolka isbitaalka ee Leila ku jirtay, waxa uu arkay iyada oo daaqadda ka eegaysa geedaha timirta ee jardiinka isbitaalka.
waxay u sheegtay iyadoo aan u jeesanin in ay garanayso natiijada ee ay sii qiyaasaysay waxa hayay. Yuusuf waxa uu fadhiistay agteeda, isagoona weydiiyey sababta ay uga aamustay arrintan oo dhan oo aysan mar hore ugu baraarugin. Waxay ku jawaabtay in rajadeedu ahayd inay aragto gabadheeda Malayka oo bogsato, marka hore inay aragto gabdhaha oo ogaada inay leeyihiin aabba jecel, oo ay aragto Yuusuf oo ku duuban gabdhihiisa. Yuusuf waa uu ooyey, wuxuuna ku adkaystay inuu caafimaadkeeda ku dadaali doono oo u raadinayo dhakhaatiir kale, inay safrayaan xitaa haddii loo baahdo caafimaad dibadda ah. Laakiin Leila waxay u sheegtay in nolosha in ku filan ay soo qaadatay faqri, murugo, kalinimo, cudurka Malayka, waxaasoo dhan inay soo aragtay, ayna ka soo daashay. Intaani kadib aysan doonayn inay dibadda iyo meelo kale caafimaad u aado, oo ay ku safarsan tahay qadarta Eebbe. Waxay ka soo bixisay barkinta sariirtii ay jiftay hoosteeda, iyadoo soo saartay warqad cad oo xiran. Waxay sheegtay inay tahay warqad ay u qortay Yuusuf si uu u akhriyo marka ay dhimato. Yuusuf waxa uu codsaday inay sidaas u hadlin, balse iyadu waxay ku adkaysatay inay tahay inay hadasho, maadaama gabdhuhu ay u baahnaan doonaan ma ahan oo keliya daryeel dhaqaale, balse jacayl iyo taageero ay uga baahan yihiin. Habeenka Yuusuf waxa uu soo kaxeeyey saddexdiisa gabdhood si ay u booqdaan hooyadood oo cisbitaalka la jiifay, lagana sheegay xanuunka kansarka. Waxa uu u sheegay in hooyo ay daalan tahay oo ay u baahan tahay nasasho, oo uuna ka qariyay in xanuunkaasi lagu sheegay. Caaisha waxay weydiisay goorta ay dib ugu laaban doonto guriga, balse hooyadood Leila ayaa u sheegtay inay dhowaan imaan doonto, ha yeeshee ay doonayso ballan iyo inay had iyo jeer jecel yihiin aabbahood. Leila waxay soo saartay 3 silsiladood oo dahab khafiif ah, mid kasta oo xambaarsan xaraf ka mid ah magacyada gabdhaha. Waxay u sheegtay inay yihiin hadiyado gaar ah oo ay u samaysay, isla markaana ay silsiladaha u adeegsan karaan xusuus ahaan marka ay dareemaan baqdin ama kalinimo, in ay mar walba ogaadaan in hooyadood qalbigooda ay ku jirto. Toddobaadyadii xigay, xaaladda Leila si degdeg ah ayay u liidatay. Habeen deggan, Yuusuf waxa uu ku akhrinayay Qur'aan agteeda. Hal mar ay indhaha isku laabtay, iyadoo wejigeeda ay ka muuqatay degenaansho iyo rajo aakhiro. Subaxdii xigtay, sidaas ayayna Leila naftii uga baxday. Subaxdii xigtay, Yuusuf waxa uu la fadhiistay gabdhihiisa saddexda ah. Waxa uu u sheegay in hooyadood ay geeriyootay oo uu rajaynayo jannadii firdawsa. Waxa uu u sheegay inay ka tagtay hadiyadda ugu quruxda badan oo ah in ay wada jiraan oo ay isjecel yihiin. Yuusuf laabta ayuu wada geliyey gabdhihiisa, waa ayna wada ooyeen, laakiin oohintaasi waxaa ku jiray mahadnaq qoto dheer oo u hayay Leila, haweeneydii siisay hadiyadda ugu weyn ee nolosha, gabdhaha uu maanta ka helay macnaha noloshiisa oo dhan. Wuxuu waqtiga socdaba 1 sano ayaa ka soo wareegtay geeridii Leila, waxaana si buuxda isu beddelay nolosha guriga yar ee ku yaala xaafadda Al-Shamays. Yuusuf waxa uu bartay sida timaha loogu xiro Caasha ka hor iskoolka, si loo caawiyo Faadumo marka ay baranayso suuradaha cusub ee Qur'aanka Kariimka, iyo sida uu saacadda ula fadhiisto Malayka oo samaynaysay naqshado yaryar oo dhismo ay ku sawirayso qalimadeeda midabada leh, maadaama ay rajaynaysay inay noqoto gabar injineeriyada. Yuusuf Al-Namiri, kii hore ninkii mashruuc walba ku ordayay oo ka fikiraya malaayiin riyaal ah, waxuu noqday nin kale. Waxuu noqday aabbaha Malayka, aabbaha Faaduma, aabbaha Caaisha. Waxuu noqday nin soo toosa waaberigii si uu ugu dadaalo gabdhihiisa. Waxa uu iibiyey shirkadihiisa waaweynaa iyo maalgashayaashiisa kale oo dhan, isagoona u reebin nafsadiisa wax aan ka ahayn lacag ku filan waxbarashada iyo caafimaadka gabdhihiisa. Shaqadiisa ganacsi waxa uu u beddelay shaqo tabaruc ah oo ugu adeegayo urur samafal ah oo dhisan, oo dayactira iskoolaadka gabdhaha iyo xaafadaha saboolka ah, iyo sidoo kale xarun loogu talagalay in loogu magac daro xaaskiisii hore ee Leila ee gabdhahani u dhashay. Halkaas ayay ku dhammaatay sheekadii Yuusuf, ninkii maalqabeenka ahaa ee guursaday gabadhii faqiirka ahayd iyo gabadhii taajirada ahayd, balse markii dambe gabadhii saboolka ahayd awlaaddii u dhashay, iyo halkaas ay qisadii ku dhammaatay. Sheekadan waxay tilmaamaysaa in mararka qaar noloshu aysan u baahnayn mucjisooyin waaweyn si ay isu beddesho. Waxay u baahan tahay go'aan yar oo geesinimo leh, qirasho daacad ah. Qisadu waxay ku weydiinaysaa su'aalo qof kasta laga rabo jawaabteeda. Su'aasha gabdhaha: haddii aad ku jiri lahayd booska Leila, ma cafin lahayd Yuusuf ninkii duruuf kaaga tegay, dib ma ugu soo laaban lahayd sida Leila, inkastoo ay dhabar jab iyo xanuun aragtay, mise waase adkeyn lahayd? Qisadani waxayna xasuusinaysaa in qiimaha nolosha uusan ku jirin wax aan haysano, balse uu ku jiro
halka aan ku dambayn doono. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Ugu dambeyntii fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar kanaalka, haddii aad horey noola joogteen waad ku mahadsan tahay. Qaybta hoose comment noogu reeb magaalada ama waddanka aad naga daawanaysid. Mahadsanid.